haddaba guud ahaan waxaan eegi doonaa shirkan iyo waxa uu kaga duwan yahay shirarkii hore. waxaa qadka escape-ka muqdisho toos hadda ugu jira brofesor cabdi ismaaciil samatar. brofesor cabdi ismaaciil, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. intaa kadib, maxay tahay aragtidaada ku aadan shirkan madaxweynuhu marka la ku dhawaaqay ee dhuusamareeb ka furmi doona? bismi illahi raxmaan raxiim. horta waad salaamantahay walaalkay, dadka ku dhagaysanaya ama ku daawanayaana way salaaman yihiin. waxa weeye dee shir nabadeed, haddii layidhi shir nabadaa laysugu imaanayaa, waa in loo wada nuglaadaa, lasoo dhaweeyaa, xaqiiqdiisana la raadiyaa. marka waxaan isleeyahay waxyaabaha socday bishii ugu dambeysay waddanka, amuuraha laysku mari waayey saddex xabadood bay ahaayeen, wax badan ma ahayn. waxay ahaayeen Jubbaland arrinta ka taagana gobolka Gedo, waxay ahayd arrinta reer waqooyiga ama dadka ka soo jeeda Somaliland oo waxooga loo ogolaaday inay ku tashadaan, iyo guddiyada doorashada oo madaxweynuhu Moodi Seed inuu ka qaraabakiishay. saddexdii arrimoodna way yaalaan. marka hadday dhuusamareeb lagaga soo dhalinayo amuuraha oo amuuraha laysaga imanayo lagu heshiinayo, wanaag ayay noqon doontaa. laakiinse astaantu siday tahay iyo siday ahayd maalmahan, waxaad moodaysaa shirkan kusoo boodada madaxweynuhu ka dhigtay inuu kaga fakanayay waxyaabahay ula tageen qolooyinka ka socda beesha caalamkooda. waayahay, waxaad ogtahay in ilaa saddex shir dhuusamareeb lagu qabtay oo la doonayo bal in arrimahan xal looga gaaro, heshiisyo rasmiyana oo aana dhinacyadu aysan ku gaarin markaad eegto xiisadana aanay kusoo gabagaboobin, aragtidaada ma kula tahay markaad eegto dadaalada beesha caalamka iyo culaysyada ay saarayaan dhinacyada iskhilaafsan in shirkan uu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa xaaladan? waan rajaynayaa, waan ducaynanaa Ilaahay inuu mid khayr la qabo ka dhigo, laakiinse layskama indhatiri karo. waxyaabaha dhulka yaalla, madaxweynaha waxaad moodaysaa inuu ku mitidayo inuu sameeyo wax allaaliya wuxuu kusoo noqon karayo, isagoon u aabba yeelayn xaqa iyo sharciga iyo walaaltinimada aan u aabba yeelayn. taasina waxay ku tusaysaa waxyaabaha gada ka dhacaya ee gobol laga soo saarayo Jubbada hoose oo la leeyahay anaa maamulanaya, kuwa kalena cid kale ha maamulato. sidaa ulama dhaqmayo Puntland, sidaa umala dhaqmayo gobollada kale. marka waxyaabaha yaalla iyo arrinta waqooyigu doonayo in 70 cod ay waqooyigu leeyihiin inuu isagu maamusho, haddii taa xalaal uu ka keenayo waa wax lasoo dhaweeyo. laakiinse siday u eeg tahay walaal, ma arkayo si madaxweynuhu arrintaa heshiis kuga gaari karo. wuxuuna isleeyahay markaa Jujuub inta saddexda gobole kula socda isagoo samaystay xamar iskugu keen ka dhammayso, laakiinse sahay u socon kartaa taasi ma jirto. waayo waxyaabahan ka ogahay qolooyinka beesha caalamka, xoogga ugu weyn isagay saarayaan, waxaana anuu dhagahayga aan ku maqlay inuu isagu yahay carqaladda ugu weyn ee iminka hortaala inay doorashadii si xalaala u dhacdo walaal. marka waxaad leedahay madaxweyneyaasha kale sida Puntland iyo Jubbaland oo farta ku godan tahay iyagu ismariwaaga taagan, wax ayaga qayb weyn kuma lahaad leedahay oo arrinta culayskeeda madaxweynaha jirta? dee waxa weeye beesha caalamka waxay ku yidhaaheen Puntland iyo Jubbaland soo gudbiya ergadiinii ama komitiyadiinii ama guddiyadiinii, annaka ahaynana way soo gudbiyeen. farmaajo wuu diiday sidii isagu gobollada xukumo kale ku arganayaa. taasi waa mid. kamuu hadalleen arrinta Jubbaland taagan ee gada ah, uu doonayo gada in gooni looga maamulo Jubbaland, taasina ma soconayso. adduunyaduna way arkaysaa taas. ta saddexaadna weeyaan kama loo hadlaya arrinta iyada waqooyiga Somaliland inay qayb goorad waddanka ka tahay, kolka saddex meelood loo qaybiyo inay meel tahay, xaqay u leeyihiin dadka gobolka kasoo jeeda sida gobollada kaleba u tashanayaan ay iyaku u maamulanayaan doorashadooda inay maamushaan. markaa ma lihi waxyaabahaas ayuu wax xallinaya oo dadku ka wada raali ay keeni doona walaal. dabcan muddada muddaxileedka sharciga ah madaxweynaha qiyaastii sideed maalmoodaa ka hartay 8 Febraayo, waxaadna ogtahay in isjiijiidkan muddo uu soo qaatay. haddii aanu noqon shirka dhuusamareeb kii soo gabagabeynaya arrintan oo aan heshiis laysku raacsan yahay oo arrimaha lagu dhammeynaya lagu gaarin, mustaqbalka maxay noqon kartaad isleedan? wax weyne isbedeli maayo Ilaahay idankii dadka Muqdisho degan iyo waddanka degana. waxaanu ku leenahay ha la istajiyo, rabshad uma baahnin. xalaal ayaynu ku xalinaynaa inakoon bala inoo iman. waxaan isleeyahay waxa weeye,
baarlamaanka labada guri ee baarlamaanku waxay isdhaafiyeen oo madaxweynuhuna saxeexay sharci oranaya inta baarlamaanadani way sii jirayaan ilaa inta baarlamaanka lasoo dooranaya uu bedelayo. taas ayaa qoran, madaxweynuhuna uu saxeexay, markaa baarlamaanadu way sii joogi doonaan. taasi ma odhanayso madaxweynuhu way sii joogayaa, taasi ma odhanayso xukuumaddu way sii joogaysaa. markaa doodu waxay noqon doontaa ma madaxweyne cusub oo ku meel gaar oo dhowr bilood haya ayay baarlamaanku labada baarlamaan dooran doonaan, mise kan bay usii ayay u dayn doonaan. hadduu isagu yidhaha aniga halay doorto dad kalena ay musharixiin u noqdaan, intaasi waa loo kala codayn doonaa. laakiinse waxaan isleeyahay xagga baarlamaan ahaan qaraanqal iman maayo. way internationalku ama beesha caalamku maxay tallaabaha qaadi karaan mar haddii xaaladda halkaa gaarto? waxa weeye haddii arrintu sidaa u qadhaadhaato, taariikhda soomaalida nasiib darradeeda waxaa ka mid ah in mar arrintan oo kale ay dhacday in baarlamaanka iyo dowladda oo wada socda loogu yeedhay magaalada Nairobi 2008-dii inta halkaa la geeyey, markii dambena Jibuuti la geynayay, la yidhi Iise Xasiile Cabdillaahi Yuusuf xasiiladiisi halkaa ku timid beesha caalamkuna arrinta ay ka shaqaysay. mid labaadna way dhacdo markuu farmaajo ra-iisul wasaaraha waa tii Kampala loogu yeedhay ee lagaga xayuuyay madaxnimada halkaa ra-iisul wasaarenimada. markaa jidad lasoo maray ayaa jira. hadday tani halkaa martana waxaa laga yaabaa inay sidaa qolada caalamku usoo ragaal celiyaan oo isaga dhibaato waddankana dhiilo ku noqoto. ugu dambeyn, arrinta la xiriirta saxiixa madaxweynaha ee kuraasta 13-ka ah ee matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo uu madaxweynuhu dabayaaqada toddobaadkii tagay saxiixay, dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, inkastoo bulshada gobolkan badideedu ay soo dhaweeyeen. laba aragti ayaa jirta oo ah midna in ay tahay wax loo baahnaa oo xaq ka maqan dadka gobolkan, dadka qaarna ay ku dureen inay tahay ajende siyaasadeed uu madaxweynuhu xaaladan ugu talagalay. adigu aragtidaada maxay tahay? waxa weeye ma xaqa reer Banaadir ay leeyihiin mise xaaraanta siyaasadeed? xaqa reer Banaadir ay leeyihiin waa in jid xaqa oo xalaala oo sharciya loo maraa, ama ha noqdaan 3 xubnood oo guriga sare ugu jira ama 13 ha noqdaan, waa in lagu miisaamaana gobollada kale waxay leeyihiin. markaa hadduu gobol federaalihi leeyahay 10 cood ee magaalada Muqdishona la yidhaaho 11 bay leedahay, markaa sida loo dooran doono 11-kaasi, ma beelaha loo qaybin doonaa, ma si kalaa loo qaybin doonaa? markaa waxyaabo aan laga baaraan degin ayuu kusoo booday madaxweynuhu. wax kalena kama dambeysa, waxa weeyaan qulaylka siyaasadda ee isaga karka siyaasadda ee shidasa ayuu leeyahay, dadka reer Banaadir codkooga ku hel, laakiinse dadku iska horkeenaya. markaanu dadka reer Banaadir waxaan ku oranayaa, hala istajiyo. waxa weeyaan xaqaad leedihiin, wuxuu ahaa madaxweynuhu 3 sannadood iyo 4 sannadood ayuu joogay, muxuu u keeni waayey in dadka reer Banaadir horta caasimadda inay doortaan dadka dowladooda gobolka ee dowladooda hoose ah? maxay u dooran waayeen oo actually dadkoo dhan waxay u codayn waayeen? waxba kamuu soo shaqayn. maanta tan waxa keentay waxa weeyaan xanuunka siyaasadeed iyo warwarka ayaa tan kasoo tuurtay. reer Banaadir markaa waa inay deganaadaan, xaqoogana ay raadiyaan, walaaltinimada Soomaalidana ayna u yaqin. aad buu umahadsan yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu kaasi ahaa oo isagoo khadka toos ugu jira Muqdishona ku sugan iyo warrameeye.